madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Ilaahay Muuse Biixa Cabdi ayaa wareegta madaxweyne waxa uu xilka qaaday isku beddel magacaabis uu ku sameeyay xubno ka mid ah xukuumaddiisa. Waxaana u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sida wareegta madaxweyne xilka qaaday ku socota Maxamed Cilmi Aadan ilka casaagaasmi hore wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland. Og wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland mudane sidaad la socoto xilalka qaranka ayay sunnihiisu tahay inay marta noqoto oo hadba loo dhibo ciddii ahna karta. Sidaas darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan ka qaado xilkeedu haysay ee ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Waxaanan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka ee korku xusan ujeedo magacaabid. Markaan arkay qodobka 9-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markaan tixgeliyey ahmiyadda agaasimaha guud u leeyahay dhismaha qaranka, markaan ka fiirsaday aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancaynay hanaan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkan, waxaan go'aamiyey in agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan laga bilaabo taariikhda maanta u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, in Mubaarak Cabdillaahi Ibraahim laga bilaabo taariikhda maanta u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Soomaaliland. Allah mahadle. Waxaana war saxaafadeedkan ku saxnaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi. Alqa macaar telefishinka Star Hargeysa.